Assalamu alaykum halkani waa garaati fi qodobada aad ku daawan doontaan wargaanana waxa kamida madaxweyne farmaajo amar ku siiyay saraakiisha ciidamada xooga dalka gobolka Gedo inay weerar kaga jawaabaan daandaasiga iyo xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wadaan xuduud beenaadka labada dal. Ra'iisul wasaare Roble oo bilaabay dardargelinta doorashada Hirshabeelle kulan xasaasiyan la qaatay gudoonka baarlamaanka maamulkaas iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka. Axmed Badoobe oo dowladda Kenya ka diiday inay ciidamadiisu qayb ka noqdaan xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo iyo khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhaxgalay Jubaland iyo Kenya. Dowladda Mareykanka oo shaacisay inay heshiis la xiriira doorashooyinka ay la galeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Lama amniga dowladda Soomaaliya oo afar ruux u qabtay dilka taliyihii ciidamada ilaalada xarunta golaha shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amar dul dhigay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo garsoore Mareykan oo isurustaa ku sameeyay xayiraadii lagu soo rogay aaladda TikTokka gudaha dalka Mareykanka. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaati TV. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacana wanaagsan, fadlan daawada haddaad joogto xilligii salaada sawtka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qadka taleefoonka kula hadlay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xuduud beeraadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa amar ku siiyay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo ammaanka gobolka Gedo ayna ka hortagaan wax walba oo qalqal geli kara amniga deegaanada gobolka Gedo iyo xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha ku amaanay dadaalada ay sameeyeen maalmihii la soo dhaafay ee ku aadan wax iska caabinta iyo ka hortagitaanka weerarada dowladda Kenya ay ku soo qaadayso dadka shicibka ee ku dhaqan gobolkaasi. Ilaa lagu kalsoon yahay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudka, ayaa noo xaqiijiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la soo xiriiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa xuduudka ku sugan, uuna ku amray inay daandaansiga Kenya jawaab cad ka bixiyaan haddii ay soo laabtaan mar kaleete. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidamada ku adkeeyay inaysan ayagu aysan mar kaleete dagaal qaadin, balse hadday Kenya soo celiso daandaansiga ay ka wado gobolkaas ay ciidamadu jawaab ka bixiyaan ayna fasax u qabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ilaaliyaan ammaanka iyo sharafta shacabka gobolka Gedo isla markaasna aysan indhaha ka daawan dhibaatada dowladda Kenya. Mid ka mid ah saraakiisha oo diiday inaan magiciisa soo xiganno ayaa noo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u ballan qaaday ciidamada taakulo walbo ay u baahan yihiin isla markaasna uu ku amray in la xoojiyo ammaanka xuduudka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale saraakiisha u ballan qaaday in ciidamada la soo xoojin doono isla markaasna ciidamo badan xuduudka la geyn doono si ay wax uga sugaan amniga. Saraakiisha aynu la hadalnay ee ku sugan afaafka horeeta xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya lagu soo kordhiyay ciidamada ku sugan xuduudka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in amarka madaxweyne Farmaajo ay ka heleen uu ku dhiirigelinayo inay ka hortagaan weerarada daandaansiga ee lagu xasuuqayo shicibka ku dhaqan gobolka Gedo. Inkasta oo saraakiishu aysan sheegin inay weerar toos ah qaadi doonaan, balse waxay sheegeen inay ka jawaabayaan daandaansi walba oo kaga yimaada dhinaca dowladda Kenya. Sidoo kale ila madax bannaan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa noo xaqiijiyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo aad u badan ay isku hor fadhiyaan meelo ka mid ah xuduud beeraadka ay wadaagaan labada waddan isla markaasna meelaha sidaas uga fogeen xaalwaaq, ayaa la sheegay in ciidamadu ay dhowr jeer isku arkeen ilaaladooda. Dadku waxay sheegeen mar kale ay ka cabsi qabaan in ciidamadu ay dagaalamaan, inkasta oo ilaa iyo haatan abaabulka soconaya uu muuqdo inuu yahay mid suurtagelin kara in mar kale ciidamadu ay fooda isdaraan.
ciidamada dawladda Kenya ee loo yaqaan KDF ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen meelo ka mid ah xuduudka Soomaaliya iyo Kenya halka kuwa dawladda Soomaaliya ay wadaan diyaargaro xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in la difaaco shacabka sharaftooda iyo amnigooda isla markaasna loo dulqaadan doonin wax walba lagu dhibaateynayo deegaanka iyo shacabka ku dhaqan. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa la sheegay in lagu wada xoojin iyo sidoo kale dardargelin ku aadan difaaca ay kaga jiraan xuduudbeeradka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, tan ay lagu kalsoon yahay ku sugan magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada ayaa noo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada dawladda uuna kala hadlay sidii ciidamada ku sugan gobolka Gedo qalabkooda iyo saaradooda loo siiyadi lahaa ciidamo cusubna loogu kordhin lahaa. Inkastoo ciidamo cusub loo dhigay gobolka Gedo, haddana dawladdu waxay aaminsan tahay in tayeynta iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada ku sugan xuduudka ay tahay lagama maarmaan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa uu kula dardaarmay in la sii laba jibaaro dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga si ay u difaacaan ammaanka qaranka iyo xuduudaha dalkeena. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabay dardargelinta doorashooyinka Hirshabeelle asagoo kulan xasaasi ah la qaatay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay kulamadii ugu horeeyay ee lagu dardargelinayo doorasho waqtigeeda ku dhacda oo ka dhacda maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ra'iisul wasaaraha kulan la qaatay waxaana lagu lafaguray sidii doorashadu ay u qabsami lahayd Hirshabeelle isla markaasna ay u noqon lahayd mid nabdoon oo madax banaan isla markaasna lagu wada tartami karo. Ra'iisul wasaare Roble iyo gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Hirshabeelle waxay isla soo hadal qaadeen siday suurtagalka ku tahay in doorashadu ay noqoto mid daahfuran isla markaasna laga hortago wax walba oo caqabad ku ah in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo magaalada Jawaara. Sidoo kale labadan mas'uul iyo siyaasiyiinta kale ayaa iska xog wareysta sida loo xalin karo khilaafaadka ka taagan arrimaha maamulka Hirshabeelle gaar ahaan midda ku saabsan cidda madaxweynaha u tartamaysa iyo sidoo kale sida ay noqonayso qaab dhismeedka maamulka Hirshabeelle ee cusub ee laaminka la doonayo in doorashadiisi labaad ay dhacdo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee qaranka ayaa la sheegay inuu sheegay inuu doorayo in Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo iyagu ay leeyihiin isla markaasna laga wada shaqeynayo sidii deegaanada Hirshabeelle horumarkooda iyo ammaankooda maamulka shaqeeya oo halkaas uga soo bixi lahaa. Gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo siyaasiyiinta kale ee la kulmay ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay sidoo kale sii dardargeliyaan kulamada ay ku doonayaan in Hirshabeelle ay doorasho uga dhacdo. Cismaan Barre Maxamed ayaa inta badan waxa uu khilaaf kala dhexeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay inuu isku dayay in doorashada waqtigeeda ay dib u dhacdo inkastoo gudoonka golaha shacabka Hirshabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ay ku cadaadinayaan in doorashada la qabto. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay in xukuumadda cusub ay soo dhisi doonto ay dejin doonto qaabka loo dhisayo Hirshabeelle isla markaasna uu rajaynayo in Hirshabeelle ay noqoto meel ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale gudoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha qaranka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka gaarsiisa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Kulanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxa ku weelanaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka sida Amiin Daahir Jeeso iyo wasiir dowlaha kalluumeysiga kheyraadka iyo badda Hirshabeelle Axmed Cabdi Cali. Siyaasiyiintan ayaa ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeeyay dadaaladiisa uu ka wado magaalada Muqdisho waxayna u ballan qaadeen inay wada shaqeyn joogto ay la yeelan doonaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la magacaabay waday kulamo iyo dardargelin ku aadan gudashada howlaha qaran ee horyaala.
magaalada Muqdisho ayaana waxa ka soo xanaaya kulamadii ugu dambeeyay ee lagu soo xulanay golaha wasiirada Soomaaliya iyadoo siyaasiyiin badan ay xusul duubayaan Ahmed Madobe ayaa dawladda Kenya ka diiday inay ciidamadiisu qayb ka noqdaan xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo waxaana khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhaxgalay Jubaland iyo sidoo kale dawladda Kenya dawladda Kenya ayaa ka dalbatay maamulka Jubaland inuu ka faa'iideysto xiisadda ka taagan gobolka Gedo isla markaasna ciidamadiisu ay ku biiraan kana barbar dagaalamaan kuwa dawladda Kenya si gobolkaasi looga xoreeyo ciidamada dawladda Jubaland oo mar kale ta gacanteeda u galo balse Ahmed Madobe ayaa la sheegay inuu dalabka ka yimid dawladda Kenya uu ku gacan saaray uuna sheegay in dawladda Soomaaliya uu heshiis la galay sanad suurtagal ahayn in ciidamada maamulka Jubaland ay dagaal la galaan kuwa dawladda Soomaaliya iyadoo la dhawr jabinayo heshiiskii dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland Ahmed Madobe ayaa sheegay in maamulka Jubaland uu doonayo in gobolka Gedo uu ku doono si nabdoon isla markaasna uu dawladda Soomaaliya uu kala soo wareego asagoo maraya hanaan nabadgelyo balse uu sa doonayn dagaal kale oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhintaan arrintaas ayaa durbadii waxa la sheegay inay abuurtay caro weyn oo dawladda Kenya isla markaasna ay dawladda Kenya sheegtay in ay aad iyo aad kaga xuntahay in Ahmed Madobe waqti badan ay juudi soo galinaysay uu diido in xilligan uu ku gacan siiyo dawladda waddanka Kenya in gobolka Gedo gacanteeda laga baxsho dawladda Soomaaliya Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe ayaa la sheegay inuu ka dhagaadeeyo inuu Kenya hadaladeeda qaato isla markaasna uu sheegay in xilligan aan la joogin xilli ay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ku dagaalamaan gobolka Gedo maadaama madmadowgii ugu badnaa ee dhinaca khilaafaadka la xalliyay isla markaasna heshiis wadajir la gaaray Ahmed Madobe iyo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan heshiis ku galay magaalada Muqdisho waxana waxyaabaha ugu adkaa ee la isku hayay markii hore ta kamid ah doorashadii ka dhacday ee Jubaland iyo sidoo kale ta sida dawladda Soomaaliya ay u aqoonsatay iyo sidoo kale ta qaabkii ku aadanay doorashada soo socota ee Soomaaliya sida loo qabanayay cidda maamuleysa iyadoo arrintaas la guud ahaan la isku fahmay dawladda Kenya oo jeedkeeda ugu weyn waxa ay ahayd in ciidamada maamulka Jubaland gaar ahaan kuwa uu hoggaaminayo wasiirka amniga Cabdi Rashiid Janan ee ku sugan gobolka Gedo qayb ka mid ah gaar ahaan dhinaca xuduudka xiga ay ku biiraan dagaalka dawladda Kenya ay kula jirto ciidamada dawladda Soomaaliya taas oo la doonayay in meesha looga saaro ciidamada xooga Kenya ayaa ka qabqaysay in sharciyada caalamiga qabtaan haddii dagaalka foolka ku soo qaado ciidamada dawladda waxayna doonaysaa in ciidamada Jubaland adeegsato iyadoo siinaysa saarada dagaal ee dawladda Kenya si ciidamada dawladda Soomaaliya loo wiiqo awooddooda waxana la sheegay intaas maamulka Jubaland uu ka hor yimid isla markaasna uu diiday inuu qayb ka noqdo xiisadda ka taagan gobolka Gedo arintaas oo la sheegay inay iminka xiisadda labada dhinac ay sare u sii qaaday Ahmed Madobe ayaa xiriir joogta la lahaa tan iyo markii madaxweynaha Jubaland uu ka noqday deegaanada maamulkaas isla markaasna waxa uu si joogta u tagi jiray magaalada Nairobi waxaana iminka la sheegayaa inuu khilaafkan sababi karo inuu soo gabagabeeyo xiriirkii u dhexeeyay Kenya iyo maamulka Jubaland dawladda Kenya ayaa la aaminsan yahay in wax walba ay kaga muhiimsan tahay gacan ku haynta deegaanada jubbooyinka ee ku aadan arrimaha siyaasadda waxayna doonaysaa inay sii xoojiso sidii gobolada jubbooyinka iyo Gedo ay maamulka Jubaland uu gacanta ugu hay lahaa uuna u noqon lahaa mid dawladda Kenya wada shaqeyn dhow la yeesha heshiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ahmed Madobe ay gaareen ayaa waxa qayb ka ahaa in Ahmed Madobe iyo maamulkiisu ay la wareegaan gobolka Gedo inkasta oo arrintaas aysan wali suurtagalin waxaana la filayaa in wadahadalada dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ay sii socdaan isla markaana la xaliyo madmadowgii hore u dhaxmaray dawladda Mareykanka ayaa shaacisay inay heshiis la xiriir arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay la gashay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee qaranka Maxamed Xuseen Roble dawladda Mareykanka ayaa farxad iyo hambalyo weyn dusha uga tuurtay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble waxaana ku tilmaamtay inay si weyn ugu faraxsan tahay tilaabooyinka muhiimka ah ee uu qaaday xilka loo magacaabay
war qoraal oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiis safgarad oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ay gaareen raisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka Dolaya Mamuto. Qoraalka waxaa lagu sheegay in safaaradda Mareykanka ay mar kale tan raisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ay hambalyo iyo farxad hawada u marsiinayso iyadoona la sheegay in xilmagacaabistiisi ay dhalisay saadaal weyn iyo hiddiilo ku saabsan arrimaha dalka iyo wax ka qabashadooda. Mareykanku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dalka hoggaamiyo Maxamed Xuseen Roble isla markaasna ay garab taagan yihiin. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dawladda Mareykanka ayaa intaas lagu sii daray in ay isku afkarteen raisul wasaaraha in ahmiyadda koobaad la siiyo in waqtigeeda ay doorashadu ku dhacdo lana fuliyo heshiiskii doorashada maamul wanaagga iyo sii waditaanka dib u habaynta dhaqaalaha iyo amnigana si wada jira looga shaqeeyo. Dawladda Mareykanka ayaa iminka saameynta ugu culus ku leh Soomaaliya waxa ayna doonaysaa in la dardargeliyo hawlaha doorashooyinka dalka, dhaqaalaha oo sare loo qaado, amniga oo laga shaqeeyo, iyo iskaashiga xiriirka caalamiga oo la xoojiyo. Heshiiska dhexmaray Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka dawladda Mareykanka ee Soomaaliya Dolaya Mamuto ayaa ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale tan Soomaaliya iyo dawladda Mareykanka ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan arrimaha deyn-cafinta, wuxuuna Raisul Wasaaruhu sare u sii qaadayaa dadaalada ku aadan siduu beesha caalamka wada shaqeynteeda u raadi lahaa. Laamaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa afar ruux u qabtay dilka taliyihii ciidamada ilaalada xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Ciidamada booliska dawladda Soomaaliya ayaa qabtay ilaa iyo afar ruux oo ka shaqeynaya iyo qaar ka ag dhowaa foorno rootiga lagu sameeyo oo ku taala degmada Howlwadaad ee gobolka Banaadir, halkaas oo shalay lagu dilay Allah u naxariistay degle Buule Xuseen oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dadkan dhammaantood la soo xiray waxayna sababta xarigooda lagu sheegay ee ku aadan inay iyagu dilkaasi ka dambeeyeen. Degle Buule Xuseen ayaa ah taliyaha ciidamada ilaalada xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kaletana wuxuu ahaa qof ka ganacsada rootiga lagu iibiyo maqaayadaha halkaasi ku yaala iyo sidoo kaleta mid ka mid ah cuntada ciidamada aagaasi ku sugan oo isku jira boolis iyo military. Taliyaha ayaa markii la dilayo waxaa la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen dhalinyaro bastoolada watay, sidoo kaletana la sheegay inay wateen mooto oo la sheegay inay dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Weli ma jirto cid ka tirsan dawladda Soomaaliya oo arrintaasi faahfaahin ka bixisay, inkastoo ciidamadu ay dad u soo qabteen dilkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho oo shir gudoomiye kulan ay iskugu yimaadeen gudoomiyasha degmooyinka gobolka, isla markaasna looga hadlayay arrimaha gobolka Banaadir, ayaa ku amray gudoomiyashu inay fuliyaan awaamiir soo baxday. Shirka uu goobjoog ah gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha 17 degmo ayaa diirada lagu saaray xaaladda amaanka iyo sare u qaadida amniga guud. Todobaadkan waxaa la sheegay in si weyn loogu faaqiday arrimaha amniga, nadaafadda iyo tacadiyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa faray gudoomiyasha degmooyinka inay adkeeyaan amniga, ayna ka hortagaan cid walba oo falal amni darro ka geysanaysa gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faray gudoomiyasha degmooyinka inay wax ka qabtaan tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka taagta daran ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir sare u qaaditaanka bilicda caasimadda iyo dardargelinta sidii wax looga qaban lahaa dhismooyinka gobolka Banaadir, isla markaasna loo hagaajin lahaa wadooyinka iyo bilicda gobolka.
gudoomiyaha ayaa faray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay qaataan awaamiirta isla markaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badanna wax uga qabtaan sugitaanka amniga sare u qaaditaanka bilicda iyo horumarinta magaalada caasimadda oo ah umada Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ugu dambeyntana garsoore Mareykan ayaa isoorajtaaga ku sameeyay xayiraadii lagu soo rogay aaladda TikTok gudaha dalka Mareykanka isticmaalkeeda. Garsoore Karen Nichols ayaa amar ku bixiyay in si ku meel gaar ah loo joojiyo xayiraadii la saaray ee si aan loola soo degin abka TikTok ee laga helo dalka Shiinaha. Abka TikTok waxa xayiraad lagaga soo rogay dhanka Apple Store iyo Google Play ee si aan loo soo dejin, balse dadkii xayiraadda ka hor soo dejistay oo horay isticmaali jiray abka TikTok ayaa la sheegay in aysan saameyn, balse qof Mareykanka ku sugan ayaa sheegay in hadii abka TikTok uu damco inuu cusboonaysiisto oo mar kale soo dejiyo oo ma suurta galeysa maadaama la mamnuucay. Garsoorahan ayaa waxa la sheegay inuu amray si kumbeel gaar ah loo hakiyo mamnuucidda aaladda TikTok ee uu amarkeeda soo saaray Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Trump. Garsooraha ayaa sheegay inuu amarkaasi uu soo saaray si uu xuquuqdiisa iyo xuquuqda dadka kale ay leeyihiin uu difaaco. Qarqiqaanada dowladda Mareykanka u doodaya waxa ay xayiraadda abka TikTok ku tilmaameen mid looga hortagayo abka maadaama uu adeego xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha. Amarka garsooraha uu bixiyay ayaa ku soo beegmaya asbuuc kadib markii abka leeto oo Shiinaha laga leeyahay ee waad jaad uu xayiraad la mida ku soo rogay. Dahaan iyo gabi ahaanba warka aad ka daawanaysaan Garaati Faagay intaas intaa ku kulmi doona wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.